gudida heer qaran ee madaxweynaha Soomaaliland uu magacaabay xanuunka coronavirus ayaa maanta ku warbixiyay xaaladu halka ay marayso. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo ka mid ah gudida xanuunka coronavirus, ayaa sheegay inay diri doonaan tiimam ka kooban wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta, kuwaas oo mari doona deegaanada miyiga si ay ugu wacyigeliyaan bulshada Soomaaliland ka hortaga xanuunka coronavirus. Caabuqan coronavirus go'aamadii iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee taxanaha ahaa maanta sida madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay waxaynu iska wareysanaynaa ilaa muddada maxay nooga dambeeyey iyo hawsheennu halkay maraysan. Sidaynu la soconnay, laba qof oo lagu hubiyey inay qabaan cudurkan coronavirus oo mid ajnabi yahay ayaa hore loo soo sheegay. Kabacdi waxaa la daba socday dadkaasi, dadka ay la kulmeen iyo dadkii kale ee maxaan ku dhahdaayey loo maleeyey in ay ka muuqato xumad ama astaamo loo malayn karo inay xanuunkaa qabaan. Ilaa iyo hadda 20 qof ayaa laga qaaday dhiig iyo dheecaamadan xanuunka lagu baadho, ayagana waxaynu sugaynaa inay maalmaha soo socdaan ay natiijadoodu ina soo gaadho. Ilaa iyo hadda cid kale oo la xaqiijiyey ma hayno. Guddidan loo xil saaray caabuqan barnaamijka ay soo saartay waxay ahayd in bulsho weynta reer Soomaaliland lagala tashado oo si midaysan looga wada hawlgalo xanuunkan, abaabulka iyo wacyigelinta ummaddana meel looga soo wada jeesto. Sida laajligeed, guddidu waxay la kulantay bulshada kala duwan ee reer Soomaaliland oo ah danayayaasha arrimaha qaran ee tan oo kale iyo kuwa la midka ah. Waxay la kulantay ganacsatada dalka, waxay la kulantay ururada bulshada loo yaqaano civil society-ga, waxay la kulantay qaadlayaasha qaadka, waxay la kulantay culimada diinka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa la isla qabsatay arrintani maadaama ay tahay aafo caalami ah, qaran walbana qaran ahaan bay aafo ugu tahay in si midaysan oo qarannimo ah looga wada shaqeeyo bulshada kasamata bixinteeda iyo caafimaadkeeda. Arrinta xanuunkan caabuqan loo yaqaano COVID-19, guddidu waxay kaloo la kulantay bulshada caalamka ee dalka Soomaaliland, hay-adaha jooga ee ka shaqeeyaan, iyagoo ka wada arrinsaday kana wada xaajooday sidii Soomaaliland ay taageero uga geysan lahaayeen xanuunkan caabuqa ee aafada ummadda. Waxaa jiray laba mas-uul oo midna uu yahay meeyarka magaalada Gabeeley, midna uu yahay afhayeenka madaxtooyada oo iyagu dowladda ka yimid dalkan Ingiriiska ka yimi. Labada mas-uul waxaa la mariyay muddadii 14 maalmood ahayd ee karantiinka ahaa. Markay ka soo baxeen caafimaad ahaan way isbaareen, xaaladoodu imika waa caadi. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in muddo 19 kadib uu iman doono mashiinka lagu ogaanayo xanuunka coronavirus ama COVID-19, kaas oo dadkii baadhi lahaana lagu soo tababaray dalka Kenya. Waxaa hadda iminka guddidu gacanta ku haysaa oo sida ugu dhaqso badan u ambabaxaya hawl wadeenno loogu talagalay in ay maraan oo wacyigelinta dadka ay gaarsiiyaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka reer Soomaaliland. Waxaa soo baxayaan meelaha qaarkood inaan idaacaddu wada gaadhin, dadkeennuna magaalo kuma wada noolaan, dadka miyiga joogaana uma laha maxaan ku dhahdaayey awood ay TV-yada wacyigelinta laga sii daynayo ay ka dhagaystaan. Sidaa laajligeed, waxaa la go'aamiyey inay lagama maarmaan tahay in dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka, tuulooyinka, dhulka baadiyaha ah, in gaadiid lagu wada maro oo dadka wacyigelintooda la gaarsiiyo. Waxaa hawlgalayaan 260 gaari
iyo boqol iyo lix iyo sideetan qof howlwadeen oo isugu jira wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka, ayaguna waxay marayaan gaadiidkoodii wuu urursan yahay, barnaamijkoodii waa la diyaariyey, waxyaalihii maxaan ku dhahdaayey calaamadaha ahaa ee magaalooyinka ee dhulka la dhigi lahaa ayaa daabacadoodii dhabaystirmaysan, iyaguna si dhaqso ah ayay u tegayaan. waxaa si dhaqso ah hadda inoogu imanayaan mishiinka loo yaqaano PCR oo ah kan lagu baaro xanuunkan oo dadkii inoogu shaqayn lahaana Kiiniya lagu soo tababaray, isagana laba saddexda cashee soo socda ayuu maxaan ku dhahdaayey ina soo gaadhaya. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.